السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان أصحابتي إذا قالقة أصحابتي إن قالقة سيتهين في عنتهين من نبض قبتين إلهي إذن كيس ويدي رجينا مالك السودة دونك كجوكتان خير إيا فرحات لسودة دواذ ولكم ولكم إسكو سو نقط كلو وناكسن صاحب إذا قالقة وما موان إيا مركلة Welcome my dear hi mel walbooda dunka ka joogta laba kala baridayaal yare kala warla warsan iyo weersan ma sha Allah saahibada qaligaayo khair Allah isii waxaan idin wadaa ilaamis ama ma sha Allah wax yaro faahfaahina ee ku seesay barnaamijka cusub ee noo bilaaban doon haduu Ilaahay yiraado ee la yiraado cashar bixinta ama coachingka shalay sabti waa ka yar mashquulay dad badana masajidoodii ka jawaabin waxaan ku tala jiraa haduu Ilaahay yiraado maanta oo axad ah inaan ka jawaabo haduu Ilaahay idmo khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noogu weydiiyo raalli ahaada walaalihii ila soo xiriiray oo dhan oo masajidooda ugu wada jawaabin qof walba xaq wuxuu leeyahay ila soo xiriiray inaan faahfaahin siiyo habka ballanta uu dhacdo iyo sida la isku rajiskareeyo iyo sida ballanta loo dhigto iyo waxyaabaha la iska bixiyo oo dhan marka madama dadkii aanu wada haleelin raali ahaada boos yar aanu dhiman qof walba iyo nasiibkiisa haduu buuxsamo xilligan dhib ma leh insha Allah uu noo bilaaban doonaa madama mar walba uu dib u bilaabanayo shas intaas sugeysid ayaa maaragtay in arrinka uu kaaga xiran yahay sidoo kale fursadii ugu ballaarneed ee masha Allah 99% aan of ka dhigay ayaa hadda dul taalo waa ka xumahay taasna haddaad daneynayso ood rabto inaad ka faa'iidaysatid uu kaa buuxsamo waa idii sheegay bisha November waa ii special saas awoodeedana 99% ayaa of laga dhigay coachingka ama cashar bixinta qeyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiina dad badan oo aad u daneeya jiro waxyaabaha aniga aan ka shaqeeyo ama sida gaarka ah ula shaqeeyo dadka خير الله يدسي انت جعل انت كفا إذي ستا انت إلهي كو خير إلهي دين سي سياديو آمين يا ربي طبعا انت نوا أركتين ما شاء الله انان إذين أنقل هاي وحيابها قار دادك أغو باق وحترك له وحان إذين قلين دوناها إذين ده هاي إن شاء الله دو إلهي رادو description بوكسك أنا وفرتكو في قدونو دن بيش إيو شيغ اللغو أذيكتو تروليغا halkaasna hadda sir raad raacdo oo taabato calaamada arooga ama falaarta hoos fiirinayso wixii aan ku galiyo hadiyada ee wax tar laad insha Allah ka heli doonta marka waxyaabaha nagu soo kordhay waxaa sa kamida inaan waxyaabo badan oo linkiisa awl meel aad iga soo qabato aweeyday laga yaabo inaan channelka ka faafahay adna aan u muhatay oo u baahatay halka inaan ku dhigo fadlan soo duci qeyr Allah ku siiyo adigana Allah ku barakeeyo ummada aan dhiban ama xanuunsan ama muraad kalena Ilaahay ha ugu sahlo ducadaas baan meesha dadaalka u dhigay iyo inaad adiguna farxado oo ka faa'iideysato wixii aan ka hadlay haday wax tar ku leeyihiin ama ku muuqato baahideeda inaad leedahay qeyr Allah hayda siiyo iga raali ahaado qeyr Allah nasiyo dhammaan ducaleyska mareebe programo badan oo idin Google firaashay oo waxaa jirta ana aanan iimaan karin adigana laga yaabo inaad ka adeegin oo idinka saaray marka maanta saako dhan waxaan ku jiray magaalada WhatsApp groupyo badanaan soo tirtiray oo dadkii ku jiray ka saaray dib kalena ma jiro waa ugu la talagal aan aniga sameeyay waayo maadaama sanado aanan imaaneynin oo bilooyin badan aanan imaaneynin adeegyadiina aan YouTube-ka idinkugu qurxiyo oo idin dhigay dabcan haddaad raali ka tahay channel-ka fariiso subscribe ka saaro adeegii markaa farta lagu fiiqay ama videogii adeeg xambaarsan halka ka adeego taasa ku kaliya ah ku simxad yar telefoonka buuxinaynin dabcan adeegina haddii ku anfacaa xaq ka raasin kartid marka groupyo way jiraan wali badan oo haysano laakiin kuwi yar yaraay oo dhan ama kuwi dad badan ayna fadhinin ama kuwa aanan dib dambe ugu adeegi doonin oo programadooda YouTube-ka loo soo raray waa iska soo afjaray qaar kalena waa
soo afjari doonaa, laakiin intaan kaaga imaan doono oon aniga dadka ka saari doono ma ogid mid shaqayn doono iyo mid kale. Dabcan weli waa soo fariisanaa gruubyada qaarkood, laakiin waxaa laga yaabaa gruubka aan soo fariisanayo inuu buuxo oo hal qof meel laga geliyo ayna jirin. Markaana gabdhaha fadhiya aan ku dhaho galabta waa idiin soo socdaa, ama caawa idinla jooga, ama saaka waa idiin soo socdaa, oon halkaa ayaga waqti la qaata iyo inta fadhido. Marka haddaad aragtay gruub aan kaa saaray, dhib ma jiro, nambarada layga helo waa kuwaana hortaada yaalo. Haddaad si gaara iyo si gooni iyo rabtid, ballanta xagaana laga sameystaa. Haddii kalena nambaro waxaa jira free loo soo geli doono weegi mar, halkaasna aad su-aashaada iska kay weydiin kartid. Haddaan kuu ka saayo, insha allah aan kaaga adeegi doono. Halkaana wixii aan kuugu adeego, ilaahay ha kuu barakee, kheyr allah kuugu daro, waa ku kaasa. Haddii kale sheekada waxay noqotay ka faa'iideysa dhanka YouTube iyo wixii lagu dhigo. Waad ogtihiin, kheyr allah idin siiyay. Magaalada WhatsApp waxaan usoo diri jiray linki waqtigaana waaye aan mar walba ku adeego. Dad badanna saasay ii suganaayeen oo wax adeega ay u waayeen. Marka adeegii oo dhanba haddaan YouTube u raray, waxay noqonaysaa gruubyo badanna inaan dadka aan ka saaro, maadaama uuna necessaryba ahayn oo just telefoonada u naga buuxiyeen. Marka kheyr allah idin siiyay. Isbeddelka aad ku aragtay iyo gruubka lagaa saaray, dhib ma jiro. Oo la talagalkiisa waxay ahayd inaad adiguna dhankan kale iiga xirnaato iyo meesha sida tooska aan wax u gelin doono ama aanba bilaabay inaan idiin geliyo. Kheyr allah idin siiyay. Waxaan idiin faa'iideynaa, ilaahay faa'iidaha idin kugu daro. Waxaa fahantid wax kheyr allah kaaga dhigo. Fadlan lafahaaga u duceyso, ilaahayna u bari intii islaama. Qof walba amuurtiisu abshira inuu ilaahay u yeelo. Aadaa idiin salaamayaa. Fadlan waxaan rabaa inaan idinka raali geliyo mar kale iyo mar kale. Dad badan oo ila soo xiriiray maadaama aan gruubyada badidooda lecture u diray, qusayso la shaqaynta qaaska iyo coachingka, ku talagal, kheyr allah ku siiya. Barnaamijkii waa noo gabagabo, waa idiin sheegay markii horeba. 48 saac gudaheeda ayaan ku helay dadkii lala shaqaynayay last time, maadaama dad badan ay hore isku sii diiwaan geliyeen oo aan meel dheerba laga dooneynin. Marka dadka hadda soo raajicinaya ama soo raadinaya la shaqayntana, kheyr allah idin siiyay. Kolley in la caawa waxaa laga yaabaa inaan soo dhejiyay raalli ahaada uu buuxsamay barnaamijkii. Qofkii daneynayana waa inoo mar kale, haddaad daneynaysidna isdiiwaan geli. Saasay inoo mar kale hadduu ilaa yiraahdo. Gabdhaha aanu adeegi doono insha allah ama aan la shaqayn doono, bacdal bookingkooda xaqooda aan siiyo. Barnaamijku muxuu yahay? Qofkaana weli aanan kala shaqaynin coachingka. Coachingka horta waa waxaan aniga ku sadaqaysanayo qofka walaale oon la shaqeeyay oo waqtigiisa siiyay oo hadda xilliga taagan ballanta coachingka soo doontay ee ballansaday. Wuxuu yahay hadda kolley xilligan waxaa ku dhejisan waa 2 bilood. Toogadii hore ama waqtigii hore wuxuu ahaa 5 bilood. Alxamdulillah waa inoo gabagabo, gabdhahaas xaqoodii way qaateen. Wixii aanu ballanqaado maama ahaan aan ku dhiirgelinayo way heleen. Aan dhahay that's what I'm looking for. Gabdhahan waxay haystaan 2 bilood. 2 bilood waa 8 week ama 8 isbuuc. Isniin, talaado, arbaco waxay helayaan 10 bixinta nafaqooyinka loo tilmaamayo wax walba oo fiican caafimaadka, qaas ahaan ama gaar ahaan hadduu ilaahay ka raalli noqdo arrimaha siboodo fertilitiga iyo hormoonka. Marka barnaamijka waa qoro, baro, qaado, waa support from dabiib iyo dadaal, maadaama ay jiraan dad badan oo ku wareeray nafaqeynta naftooda, habka caadada loo saxdo, habka ugxaanta insha allah loo koriyo, hormoon leebelada loo qurxiyo sida ragga iyo dumarkaba ama dumarka iyo raggaba. Marka barnaamijku waa sidaa lay balansanaya awalba, halkii saaca wada hadalka ahaa, tala tusaale nafaqa aan isku kaa dul saaray. 2 bilood oo 4 maalmood ugu horeysa aan kula qaadanayo, isniin, talaado, arbaco aan adeeg ku siinayo, jimcana ilaa hadal uu yahay, iyo barnaamijka inaad message ii dhigto haddaa dabiibkaaga wax kala kulantay ama su-aal cusub ay kugu taagan tahay. Waa idinkaasaa, kheyr allah idin siiyo. Maalintaas number gooni oo private kasoo geleysaan gabdhaha aan la shaqayn doono. Dabcan halkaasoo aan iska wareysanayno ama message ay dhigaysid hadduu qadku biisi kaa noqdo ama aanba ismaqleyno, caadi isku maqleyno. 8 isbuuc markay noo dhammaato barnaamijku isxiraa completely, numberkaaga blogo noqonaa. Soo qaado meel dhigo, waxaan ku leeyahay in case aan ku blogo wax walba waxay noqonayaan 0 blank. Soo waa inaad mobile kala haysataa ood nafaqooyinkii lagu faahfaahiyey aad ku shubataa.
هدون إسدبيبك إسلا تعالك إن شاء الله سيدو كوكو قرح بدنادو و إيزينا كوكو نقضو مركا سيدي داس ويك أنيق أيا قبدها وقود دا قيمة مأهان ودي رجلين كسوحة تسيبود فروم دبيبية دادال حلقة أبلان ستاني وحال كاغا سا عولو سي ود نفق دادي ويحي كوكو هبوناي وددك أكا قدوانيد آدكو قادتي مركا قبدها شان تبلود أثييني ساسي أيا غنكو هلين برنامج كودا marka hadoo shan bilood iyo hadoo saddex bilood iyo bil iyo hadoo laba bilood iyo wuxuu ku soo dogto iyo qiimaha ku soo dogto gabadhii awoodo saasan coachinka idinkugu wadi doona insha Allah dabcan halka saaxna wuu jira laakiin only the emergency aan seena qofkii si degdeg ah ugu baahan halka saax seena laakiin dadka isla tacaalaya waxaan fiiriyay inay aad ugu fiican tahay meesha laga faa'iideysanayo wixii wax u roon si gabadhu ay u barato nafaqooyinka ku haboon isla tacaal keeda isna faqeynteeda quruxdeeda wax walba iyada ay u baahan tahay oo ku dheeli tirmi karay jirkeeda insha Allah qeyr waxa cunaysid waa inaad barataa wixii u roon yihiin waxa cabaysid insha Allah waa inaad sii barataa wixii u roon yihiin wax qabadka aad u baahan tahay jirkaaga iyo waxaan kobcintaada iyo leebalada hormoonadaada kulli inaad barato haddaad wax walba awooddaada tahay Ilaahay bi awood sugnatay aad dul dhigto hormoonkaaga iyo caafimaadkaaga hase yeeshee wax kuu suurto gala aanay jirin deen amarka Ilaahay saasoo xaalkaaga noqday hadiise intaad nafaqo isku dheelitiran iyo wax badan oo wanaagsan oo hormoonka u roona caadada u roona waxaanta u roona wax walba adiga ku roon aad qaadatay Ilaahayna uu kuugu yeelay arrinkaaga alxamdulillaah waxba kamaada reeba naftaada dadaalkaagana waa kuu muuqday ilaahayna waa kuugu suurtageliyey maasha allah maasha allah khayr allah haydisii marka waa saas madaama dad badan ay leeyihiin habari waan riixi waaye habari hawsha way u adkaatay ama maana boosa isoo food saaray ama xilada xanuun oo xagga fertility ahaan tabana waxaana rabaa inaan koriyo tubooyina rabaa insha allah inaan dabiici u furo caadaan rabaa inaan si dabiici u keeno jirka inaan quruxdiisii hanaankiisa fiiriyaan rabaa saasaan coachinka ugu wareegnay gabadhii rabto insha allah fadlan ogow wax yar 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 aboos ka dhiman inkastoo masajo badan ay yaalaan oo ilaa xalay qaarkiin aa ogeedeen aan ka seexday salaad subax marka la gaaray saaki markaan soo galay qadkana aan u kacay hagaajinta gruubyada iyo wixii aan markaas hadda diyaar loo ahayn in howlqabad laga sii wado hadda iyo dan breeg aan geli doona insha allah markuu clipkan kusoo gaaro haddii aad u baahan tahay nasiibkaaga I don't know inaa messagekaaga furi doona in kale barnaamijka coachinka inta la iska bixiyo goorka la helo intuu soconaa waa kuu sheegay waa laba bilood aan kuugu deeqay afar maalmood waa insha allah isbuuc walba xaasiboodka bixinayo jimco iyo sabti iyo axad ma shaqayn doona hadda ka bacdi khayr allah idin siiyo maalmahan shaqaynayna waa afarta maalmood oo isbuuca ugu horeyso maadaama sabtiga aan la shaqeeyo soomaali weyn maalmaha kalena maalinta jimcaha iska nasto axadana barnaamijyada youtube-ka ka bixi doono ama ka baxayo aan diyaarin doono wiiki dhan waxa bixi doono aan axad soo dejin doono oon diyaarin doono soo jadwalkayga waad aragteen khayr allah idin siiyo gabadhii la shaqeyn u baahan fadlan ogow mustaqbalkana waitinkaasaa galeysaa dabcan halkaaga saax waad helaysaa haddaa coachinka rabtidna ogow qiimaha aan dadka kula shaqeeya way isba bedelaan qiimaha hadda uu ku soo degan waa qiimaha ugu hooseeya oon waqti dheer ku shaqeyn doono ilaahay baa garanayo goorku kuu soo noqon doono 900 waa off waxaana u yeelay aniga special ii tahay bishaan khayr allah idin siiyo dad badanoo duceynayana waan arkay khayr allah idin siiyo dhammaantiin aadi idin salaamaya fadlan ogow labada number oo laga heli karo bookingka coachinka ama la shaqeynta qaaska waa labada hortaada taalo waxaa sameynaysaa wasaab ahaan ula soo xiriir gabar unbaan la shaqeeya fadlan ogow nin lama shaqeeyo marka waxaad leedahay maamu waana magaceyga waa Heblaayo waxaan joogaa waddankaas ama isku waddan baxdaan joogno anigu ingiriiskan ku suganahay gaar ahaan London maama waxaan rabaa barnaamijka cashar bixinta ama coachinka maama ii soo jawaab waa daneynaya meel walba laga balanso karaa waa adiga iyo awooddaada dhaqaale isaa bookingka u samaysan kartid fadlan ogow barnaamijkaas wuu ka baxsan yahay howlahan idinkaga wada youtube waa wax camal iyo shaqo ah oo qofkii balansada uu heli karo soo fadlan magacaaga reeb inaad barnaamijka daneynaysid faahfaahinta helaysaa diyaaradaa tahayna
ballantaad hore ka dhiganaysaa. Haddaan ku dhaho wuu buuxsamayna dhib ma jiro, waitingkaa gelaysaa, laakiin fadlan ogow 99% ma noqon doono, wuxuu noqon doonana ilaahay baa og, waa shacni dhiban. Hadda xilliga uu ku dejisan yahay waa 99% off, miis waa qiimo dhimis 99% ah. Aada idin salaama adigii nasiibkaaga, khayr allah idin siiyo. Haddaw ilaahay ka raali noqdo oo aada hesho wada shaqeyn wanaagsan, fadlan ugu saacad baad igu leedahay, inta kale waa kuu free. Ducaankaa dalbanayna adna ilaahayna amuurtaada ku yeelo, dabiibkana aad fahanto kana faa'iidaysato. Waxaana kugula talinayaa talawaatii ilaahay ka sakow, nafaqooyinka iyo faahfaahinta aad bay u badan yihiin, inaad mobeel kale ku gurato oo kan aan kaala shaqeeyo maahane aad meel kale ku kaydsato. Muhiimadiisaba waa baro, qoro, qaado, ilaahay ha kuu barakeeyo. Hayahay wada shaqeyn wanaagsan, ilaahay ha kugu qayro. Barnaamij aad ka ducaysood ilaahay ugu mahadnaqdana, allaha kaaga yeelo. Anigana intuu alla igaradsiiyey oon ummadda kula shaqeeyo, oon ugula dadaalo, kula tacaalo, waa agtaada. Haye, fartiintaasaan idiin wadaa, cilaamiskaasaan idiin wadaa, kana raali ahaada dadkii already isoo raadiyey. Laakiin maadaama nambaro badan aa iga haysaan, waad ku dhumaysaan nambaradaasa tegin, labada nambar un masajkaaga dhigo. Labadan waa labada aan caawa fadhiyo oo ilaahay galabta fadhiyo oo masajada kaga jawaabay. Kuwa kale waxaad dhigtaa iyo qayb kale oo social media waxaad dhigtaa, anigu ma arki karaayo. WhatsApp iyo labada nambar. Waa fahanteen aan umaleyna saaxiibadeeda qaaligaayo, khayr allah idin siiyo, isku soo noqod kale wanaagsan. Labada nambar iyo WhatsApp-kooda haddaad timaadid ood fariin od ehreebtid adigoo ka akhbaar hadlaayo, magacaaga, meeshaad joogtid, iyo barnaamijkaas coachingka ama la tacaalka iyo cashar bixinta inaad daneynaysid, iyo weliba ciladaha aad iskala tacaalaysid. Way gabdhuhu isku mid ma aha. Waxaa jira gabdho iska jecel isnafaqeynta ama ku raad joogo isqurxinta, iyo barnaamijkeeni 10 years younger ogaada asigoo free ah barnaamijku kugu dhex jiraa, ama barnaamijkeena caafimaadka iscaateynta uu kugu dhex jiraa, ama barnaamijkii ahaa Xaaji Maxuu dabiibkiisa free asigoo kugu dhex jiraa. Dabcan adiga iyo hormoonkaaga iyo wixii quseeyo qoyaanka, dhaladhalada, ugxan kobcinta, levelka hagaajinta hormoonka, waxay noqotaba macal haddaad uur isku diyaarinaysid, ovulationkaaga, wixii u roon, nafaqooyinka u roon, testiyada ugu wanaagsan ee la qaato, wax walbee quseeya adiga iyo uur qaadis. Dee number one waxa xoogga la saaraa waa taas. Fadlan ogow, waxa lagu tilmaamaa ma aha cunno un, ma aha fitamiin un, waa talooyin, waa wax la isticmaalo, waa wax badan oo aniga aana soo koobi karin oo khayraad u leh gabadhii jeenigaas ku jirto ama safarkaas ku jirto. Dabcan ogow, nolosha kalena wuu taabanaa, maaha in uur qaadis bas lee ballanta loo dhigana. Haddaad qof waayeele la tacaalaysid, haddaad ilmo qalqaaliya la tacaalaysid, haddii cunugkaa xanuunsan aad la tacaalaysid, haddaad adiga iyo emotionkaagi dhiirigelin aad rabto, dabcan ogow waa dhuujis oo dhan. Laakiin waxa aad xoogga loo sii saaraa gabdhaheena riixi waaye arrimaha isla tacaalka iyo dabiib iyo dadaal ku yara adkaada. Laakiin ogow, waa inaad ballan dhigataa, ballan la-aan iiga jawaab, iyo hal su-aal ku weydiina ima aqbalaayo, waa ballan un. Soo markaa codka reebaysa waa inaad tiraa, maamo waxaan danaynaa barnaamijka cashir bixinta ama coachingka ee soo socdo, raali ahow 1,000 jeer insha allah amuurta khayr allah kaaga dhiga. Hadow buuxsama, ha xumaanin. I remember last time markuu naga buuxsamay dad badana aad u niyad jabay, please ha xumaanin. Dadkii waagii niyad jabay ayagaa safka hore aan siiyaada undhaa barnaamijka isbaak dan ma daneynaysa. Intii haatiri listiga ayagaa qaate, wixii kasoo haray waa waxa adinka nidii keena. Waxa xalay uu buuxsami lahaa umaleynaa, dabcan xalay dibadhaca waxaa nagu riday 3 saacii bar oo youtubekan fadhiya shalay. Xalayna markaan breegi kasoo noqday waaba daalay, dad yaraa u jawaabay. Marka khayr allah idin siiyo, galabtaa noo hartay. Haddaw buuxsamo, waa let you know, wixii xirma idin leehay iga raali ahaada. Inta ugu horeyso oo danaynayso ila soo xiriirto, iyo masajada yaalo markaan furo inta danaynayso, waa idinkaasaa. Inteenaasaa israacayno wada shaqeyn wanaagsan. Fadlan ogow, faahfaahin fiican ee helaysaa intaadan barnaamijka gelin, insha allah inaad raacdo oo ilaahay dartiis lagu aamino, oo barnaamijkaaga aad dhexda u xirataan ka
aan kula jeclaan lahaa ama aan ka codsanayo hadday noqoto inaan nasiib u lahaato inaan kula shaqeeyo. Soo fadlan ogow maaha maamada program wadee ku yaaca, waa qof uu ka go-an yahay ama ay ka go-an tahay inay barnaamijkeeda ka salgaarto. Ilaahay baa og inaad mar kale aan kula shaqeyn doono, in kale waayo dadkan hadda u dhameeyey shaqada dad badanaa fasaxay. Haddaan ku fasaxo maaha inaan ku nacay, inaan kugu xanaaqsanahay maaha, waa anoo rabo inaad adiga isku filnaato maadaama barnaamijku uu yahay wax aan adiga kugu wareejinayo. Nafaqo badan iyo tusaale badan iyo talab badan, wax walba markaan kuu dhiibay waxaan kaa rabaa inaad adiga ka caajisin dantaada, waayo adaa sii wadi lahay dabiibkaaga anyway. Hadduu Ilaahay ilmo ku sii, waad sii waday insha Allah. Haddaad umusho, haddaad walaac tahay, haddaad isku diyaarinaysa ilmo kale, hawsha oo dhanba adaa sii wadi lahaa. Marka ani adaan kugu rogaa, haddaadan weligaa arag qof saas kugu roroon oo qoro baro qaada ku dhaha weligaasaad iskugu anfacato waxaad fahantay, waalwaaikan waa maamo waano maasha allah ii dheh, kheyr allah ku siiyo adigana. Aan isku duceyno, fadlan ogow barnaamijku waa private, saa ila soo xiriireysa waa private, ma aha barnaamijyada aan youtube idinkaga wado. Tan waa shaqo, waa gooni, tanna waa waxaan idinkugu deeqay ilaahay dartiis, waa inaad kala saartaa labadaba. Kheyr allah idi sii isbedelada soo socda, waan idii sheegi doonaa. Kanna waa wax kamida isbedelada, soo dhaweey noo duceeya. Kheyr allah idi sii. Fadlan ogow haddaad hadda koor soo raajicisay, isku mid maaha, isku qiimo maaha, xataa kala waqti waaye. Laakiin haddaad fursadan ka faa'iidaysanaysid, welcome, oo diyaar tahay. Haddii kalena iga raalli ahow, sidoo kale hadduu buuxsamo raalli ahow, ha isxumeynin. Laga yaaba markuu ka noo dhammaado inaan nala jaanqaado ee isisii rajiskare. Waxay noqotaba isku soo noqod kale wanaagsan. Nambarada aan masajada ka dhageysanaa barnaamijka coachingka waa kuwan horta hada yaalo channelka. Haddaa ku cusubta, insha allah noo soo dhawo welcome. Saaxiibadeenni hore haddaata isku soo noqod kale wanaagsan. Waa cilaamis quseeyo coachingka iyo barnaamijka cashir bixinta. Fadlan ogo wax walba waa online. Kheyr allah idi sii. Qofkii danaynayo anaa ku faahfaahin doono si aad u fahanto. Shanta qaaradood meesha ka joogtid waa lagula shaqeyn karaa maadaama online service yahay. Wixii kugu haboona lagugu soo diraayo telefoonkaaga. Haddaad doonato cunto cabtan, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Saasoo dabiibii dadaal sideedaba u shaqeeya, laakiin weli dadaan fahansanaynaa jiro. Hayahay kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Videogan waxaan isku dayaa inaan idinkugu soo geliyo meelo badan oo saaxiib ku nahay. Haddaad haleeshood dhegaysato, saasay wax u jiraana ogow. Waa idinkaasaa dhammaantiin. Waa maamuwaano idin leh, isku soo noqod kale wanaagsan. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.